marka ilmaha yar imao gacantiibaadee madowaatay xididkiio kago-a awgii dabaedna madowgaasi kor busoo soconaya ilaa wuxu ku ekaanaya halkii dhaawuc ka dhaca wi ka sareeya wa nooli mara marka laeegola firiyolaarko intu ku egyaa halkaa ku gyahyubaa la jarayamaadaama oo arintani ay tahay arin saasi ah oo inta badan ay soo noqnoqon karto oo meelahan laysku khaldi karayo xiidadan kan halbowlaha iyo kan kale maalaga siinayo maxaad isleedahay way la gudboontahay ama magarasa

aaidaadayaal ku soo dhawaada waraysi gaara oon halkan kula yeelan doonno dogtor sidiq maxamed ibraahim oo ah dhakhtar bartay kaliinnada guud waxaanu ka waraysan doonaa doctor sidiiq kiis ku saabsan wiil yar oo ilaa shan bilood jira oo uu shalay soo dhigay bartiisa facebooka kaas oo si khaldan loo geliyey kanoole taasina ay sababtay in markii dambe gacantu ay inta hore ka qalasho oo la jaro arrintaas ayaanu ka wareysan doonnaa kusoo do dhowow sadiq m m t v bal kiiskan aada shalay soo baahisay ee inanta yar ee caruurta ah ee ilaa shanta bilood jirta ee gacanteeda oo inta hore qalashay la arkayey maxaa keenay oo sabababayad is leedahay ismi llah ramaan raxiim aadbaad umaadsanta seleban n n horta wiil bu ahaa inankani marka n sababta loo aanayey ama waxyaalaha keenay inay sidana ku dhacdo waxaweeyaan caagiyaroo qofka

qaab nooce ah ayaa maaresa khaladkan oo kale aama u dhacayba maadaama an ogdahay in qo qof doktoor ah maka loogeam daktarku inu maar wax badan o masuuiyad ska saaro qaabka arintan u dhacdaymaaa dotoor ahaad gtid indhihi caafimaadka horta marka xaggaa la eego wuxuu kamid yahay waxyaalaha ka dhici karaya meelaha caafimaadka ama dadka loogu adeegayo mana aha waxyaalaha ugu caansanama aan ma aha inay dhacaan laakin se w wax la arki karayo adduunyada kalena waa laga arkaa waa inay timaadaa laakinse way aad ba gu yar tahay marka inta badan caagani waxaweyaan de waa wax qofka la geliyo guud ahaan marka bahda caafimaadka laga hadlayna dadka inta badan u shaeeye shaqado ugu badan sameeye ee geliya waxa u badan dadka loo yaqaano nersisko kale

artrinaa wadna aggiisa ka imany nafaqada u sabaday jirkaaga intiisii kale intuu doono jirkaaga kn mee doona ku yaalo marka intaas oo fan iyo intaas oo artri ayaad leedaho jirkaaga meelwalba ku yaala marka aagan marka qofka la siinayo sabab baa kule loo siinaya sababaha loo indicate gareeyo ama loo tusaaleeyo in la siiyo waxaa kamida qofkiyo dawooyin ku qaataa ama falobooyin ku qaataa ama qofkiyo dhiig laga siiyo

ama uu ku hagaago artriga waxa loo yaqaano oo ah kii nafaqada iyo u waday irkaintiisale dhaawaca soo gaaay wuku sababaa inw ika agasiiga sisodaigaaimahao kale sababta kutmiwxiidka weyn artriga loo yaqaano ayaa markaa laga ta dadka markad eegto dadka qaarba marnugulaud araio ofoom u irm qofla siyoe w iman karesa haddii ay jirto waxyaalo ka imanayo variatin xagga abuurka oo afka alaad loo yaaano conintal aduu jir ididkii mee varitdi arao m kala duwaaahaga aburka alla yaduna wa iman karesa o si haldan bu mak ofk akaga dhici karesa waa oad om ku jia ku iman karesa caruurtaana u badan dadka buurburanyaguna wnugul od isaguna buuran yahay

oo oxygen la-aan ka muuqato oo nafaqadio dhan ka goodo dibaedna markaasalaoanaa aka alnkrosis baaku dhacay markadambena meeshiibaa madowaanaysa marka mar kast madowgu wuuu kasoo bilaabmaya aka ugu baalasmaraore eg al marka maadaama xagga sare dhaawax ka dhaco faruhu kasoo bilaabmaya maromaka abluhu amainamadu kuwa shaqaalihii marka ay gelinayaan taxadiro loogu talagalaybaa jira ay qaadanayaan aku garanayaan <garena> in maa sasan yino alda yihiin marka waa inuu qofku aha qof markaa soo jeeda oo la soconaa mara imaa markaeego marka marrtrgaas ama kasmu dhaawacu ka gaaa waa al marka qaarkood dhici karasa dhaawaca marka laga tago hadiiba uu geliyo d wadan la siinayo ayaa iyadu udheedu xabuub yarsamansama krstalwaldaalo mara abubtayammehagufeikrwaa d id akaya ka bukoodo

waxa uga dhawaanaya ama usoo dhawaanaya xididkii wan halbowleh maawaa inuu mar walba niyadu ku haya in si adirle ama is ilaaliyo wo labada xid halkaa ku yaalaa halkaana way uga dhow yihiin akaa gacantaada ka sareysa dhudanka korkeea akan wa iskasoo gaaa aiaaya gaantiad maowaatay xididi ago awgii dabeedna madowgaas kor busoo soconaya ilaa wuxuu ku ekaanaya halkiidhaawucu ka dhaca wixii ka sareeya waay nooli marka marka la eego la fiiriyo la arko intuu ku egyahay halkaa uu ku og yahay um baa la jaraya waayo gacantu hadday dhimato ay sidan ay noqote madoowaato marnaba ma soo noqonayso o inreversible stage waxagado ayuu galay sheego haduu dhinto

dad <muk>: badan waxa is weydinaa markey muuqaalkan uh, daawadaan door sn u sharaxaysid qofka noocaas ah ee magaranaysaye caruurta ah ee isaga oo magaraneysaaye aan sanadkiiba gaarhin gacantii la -oh jaray ma garaneysaye mas-uuliyad da darro ka timi dhinaca dadkii caafimaadka ee u adeegayey n yaa loo raacayaa taasoo kale le mas-uuliyadda ma garaneysaaye hawsha weyn ee ku dhacday qofka yaro caruurta n alaban waa su-aal wanaagsan haddaynu yaro tusaaleyno oo tusaale ka bixiyo

ilaahay ba waxaan qoray inagoo si walba xitaa u egna marka qaarkoodaidenk dhici karaya lakinse garashada hor horeyso ka wanaagsan marka caafimaadka dadkan ka shaqeynaya waa wadiikarwa wax iman karaya laakiinse waxa muhiima qofku inuu garashada marka hore yeesho osi aanu dhicin iska <imitation> ilaaliyo oo qaababkii iskuulka loogu soo dhigay ama sidii waxku soo bartay uu ku dadaalo inuu iskaga ilaaliyo haddii ay timaado ay dhacdana ciddii ehelka heedee ka caawin laheed u markaa call for herp sameeyo u ihahdo bal ilo eega oo waxan baa ku dhacay fiiriya marka masuuliyada de waa aadaya ama mas-uuliyaddu ay noqonaysaa de qofkii markaa u shaqeeyey ee waxaa ku sameeyey ayaa a qyb kamia ay mas-uuliyadda noqonaya de waana wax ilaahey qadiro oo iman karayo ama dhici karaya laakiinse ma odran kareyno qadarka wax walba lagaga tegayahay haddana <laughs> waa ynun qababki lagoga <laughs> hortagaya anu inagu udheeno baraarujinaa kuwa sameynayana waa yinu ku feejignaadaan oy ogaadaan in khataraha iman kana ay ka mid tahay waxaanoo kale o kisas noocan oo kale ah maadaama oaad daktar qaliin tahay oo inta badan ay kusoo marayan kisas badan oo kala duwan oo dad magaraneysaayey meelo kale ka yimi qaarkood oo lasoo qalay oo haddana qaliin labaad geli karaya kiiskan oo kale kisas noocan oo kale ah ma la kulantay oo sidaan oo kale magaraneys u dhacay waa uh, kulma, la kulmay ilaa tira aa aguin hae wa aray intauhaqeyeangu datar aliinahaa laba qof aa yaa jira mid ilma yarbab isag aad busi yara ila meela w ira filsad aar casho aen nuu jira aadatakawoaaaaima aaa xaun yaalay meea nma xiidka laga siiyo dawooyinka ama waaanul loo yaaanoy

waxa imaneysa wax torniata adba isticmaalan dadka shaqaalaae kashaqenaa gelinaya si uu muuqdo xididka dushe kayar xidaya marka qaar ba jiraisuday a am samea daba mara aaood ahaya ku xianbn ku ilaai karaa waana wa wax dhaca dhciswe waad arkasayo maqaalooyinka iyo resercyada iyo waaa arki karto ina dhacaan waana wayaalaa kami masuuliya darada marka qofka loo aaneyn karo una baahan n qofka laga wacyigeliyo laidhahdo taxadir baad muujinasa markastoo aad sheygaa samaynaso waxaas ka dhalan karaya waaufiicantaa ofkashaqenaa inuu goranayo waxa u abanayo waa ka iman karaama inta bada laga hadlowaa amidaaaaaaama inada adka dhaatiia waaa waxyaab badan oo magaransa ayay sameeyaan oo dhinaca masuuliyadooda ah oo gaai aee

marka anigu waanu dadaalnay oo intaa maxkamada wixiis haysta labada dhinacba waanu gudbinaa mara waa ku xiantahay qofka dhibta loo geysta marka ore adisgu dawad soo gudb ao arinkan waa doona inla sameeyo oo sharcibaan wataayo ali fuliyo anaguna dowladunagusaomarto wnagala gudboon ama shaqadeeda qeybtedumaa abana ugu dambaynti maadaama oo arintani ay tahay arin saasi ah oo inta badan ay soo noqnoqon karto oo meelahan laysku khaldi karayo xiidadan kan halbowlaha iyo kan kaleee magaranesa laga siinayoba maxaad isleedahay way la gudboon tahay ama magaraneysa ha la qaado talaabooyinka noocao nooca si looga hortago in aan qofkan halis la gelin caafimaadkiisa ama caruurteen ha noqoto ama dadka burburan ee magaranesae xiidado inta badan laisku khaldi karo ha noqotee n waxyaalo badan baa dee lagaga hortegi karaya horto sheyga ugu muhiimsan sheyga ugu muhiimsan waxaweeyaan

laakiinse concentrationka la, ama soojeedka ayaa muhiima waanu qofku aada ugu fiirsadaa haddii ay dhacdo ama ay ku timaado in xilidkii uh, ka galay calaamado qaaroo lagu garanaya baa jira oo uu garanayo inanka ka shaqeynaya hiidhiig cas oo ka caska kale ayuu arkaya dhiig abalsatyl wax ladhaadobu sameynayayo wu samaynayaa sid sidii garaaciyo kale dhiig yanii yaro boodaya u garanaya markaa inuu aartryiyo uu geliyey wagaran karaa marka qaaoohtmwha asamaysm arsa mara wayaala ku garanay ayaa jira in ka gala mara laba mid ba noqonsa adi anula kyagaa kasoo saara meeageli ara hadii u dawo ka siiyo dawooyikaasay dawooyin dhib u geysana inta badan xididka wa noo intaa kasoo saarin a raasao inankuna waa inu aduu kanulaha geliyana

ner wliba intabana sameeya in nodaa da jiga waa iaa ku baraarugsanaada mar walba inaanuu caafimaadku ahayn mar walba aanu soo baxan dadka qaarbaa jira abuurkoogu ku dhashay oka duwn yaha kii kale aauu lamid noqonn marka alka xiidka gelin aso eeamee saxda ahad kanuluku jiraiyo in kale mujtamaca guud ahaanna waxaan iyagana talogu daraya qofkaad ilmaha u geynayso ee kaanuulaha ku gelinaya waa inuu qof yahay xirfad loo wanaagsan oo sifiican u garanaya ma aha qof kasta oo meel farmasi ka furtay ama meel yaro oo dee miiga ku yaala u idhaahdo halkan baa midi ku yaala ayo hebel baa kaanuulaha gelinayao dabadena hebelna wuxuu doono ku sameeyo laakiinse waa inuu garan karayaa xirfadlaha caafimaad ee ilmaha u sameyn karaya aada iyo aada buu daawadayaal u mahadsan yahay kaasi waxa uu ahaa doctor sidiiq maxamed ibraahin oo ah dhakhtiir oo ah dhakhtar inta badan bartay qhalinada guud oo ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa waxaana bartan kaga wareesanayey kiis uu la kulmay oo ah wiil yar oo gacanta la jaray ilaa shan biloodna jiray isla markaana si khaldan kaanoole loo geliyey intaanul kukulmidoonno barnaamijkan oo kalea waaadtgamummattabka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil guruub adigoo isticmaalayaa ablikeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dhahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada